sanadka 2017 ee dhamaaday muxuu adiga kaaga dhignaa muxuu si aragtidaada shacabka Soomaaliyeed uga dhignaa shacabka Soomaaliyeed iyo kulligeanba horta sanadkaasi wuxuu nooga dhignaa sanad yididiile cusub u leh dalka Soomaaliyeed ugu horeyntii marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay ilaahay sanadkan hadda bilowday kiisa kale ha idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad ilaahayna rajadiina ha ka rumeeyo intaas ka sokow 2007 waxa ay ahayd sanad ummadda Soomaaliyeed ay doorasho ka soo baxday dalku uu bilaabay in rajo iyo hami iyo farxad lagu farxayo sida dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen ay isu doortaan ay talaabooyin hore u qaadaan marka shaqooyinkii ay ku haminayaan ummadda Soomaaliyeed ayaan bilownay inaan wax ka qabanno marka laga soo bilaabo maalintii xukuumadeena la ansixiyay oo ahayd 1 April sanadkan taasoo qiyaastii ku aadaneed 9 bilood hadda inta ay xukuumaddu shaqeynayso waayahay 9 bilood oo aad hadda xafiiska joogto oo aad ra'iisul wasaare u tahay Soomaaliya xukuumaddaada waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabatay ee aad dadka la wadaagi lahayd maxaa kamid ah ma horta xukuumaddu intay jirtay waa 9 bilood inkastoo anigu ka horeeyay ra'iisul wasaare ahaan laakiin waxyaabo badan ayaa dalka ka qabsoomay shaqooyin badan oo bilow ahna way jiraan hadda markii ra'iisul wasaaraha aan noqday shaqada ugu horeysay oo dalka ka qabanay waxay ahayd waxaan shaqada bilownay iyadoo ay wadanka ka jiraan abaaro aad u baahsan iyadoo dadku ay dhibaataysan yihiin waxyaabaha ugu badan oo markaa shaqadaas ku xasuusto waxay ahayd sida ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo gurmadeen iyagu dawlad ahaan anagu waxaan ka shaqeynay inaan aasaas u sameeyno isu imaatinkiisa gurmadka ummadda Soomaaliyeed waxayna ahayd sanad runtii la ogaaday gacan furnaanta iyo qalbi furnaanta iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed maadaama malaayiin dollar ay soo aruuriyeen 5-6 milyan oo dollar in ku dhow dad Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa jooga dhalinyaro iyo waayeelba taajir iyo faqiirba kumanaan kun oo dollar boqolaal kun oo dollar qaar bixiyay qaar 20-30 dollar bixiyay qaar yiri dharkayga ama waxa anigu aan haystaan wax ka bixinaya maanta alxamdulillah abaartii sida hore way ka fiican tahay laakiin wali tii ummadda Soomaaliyeed ay qabatay tii adduunyada aan kala shaqeynay inaan dunida lafteeda loogu yabeehay hay'adaha waxaan ka shaqeeyay lacagta ugu badnayd sanadkii hadda la soo dhaafay iyada lafteeda waxay ahayd shaqo ay dawladda Soomaaliyeed gacan weyn ka geysatay iyadoo adduunyada indhaheeda ku soo jeedisay sida dadka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa hadafkeenu marna ma aha laakiin ummadda Soomaaliyeed mar walba loo gurmado hadafkeenu waxa uu yahay mustaqbalka dhow hadii Ilaahay yiraahdo inaan ka baxno in mar walba dadka Soomaaliyeed la daboolo baahidooda laakiin annagu aan isku dayno inaan dalka ka hirgelino nidaam aan isku filanahay oo amnigeenu shaqeynayo oo dhulbeereedkeena aan dib beeraha loo abuuro oo dalku isaga uu ismasruufi karo dalku isagu uu yeelan karo waxyaabo ku filan markii la yiraahdo waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed ku munaafacaadsanayeen